الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر 4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم. حديث كافرات واحد لقول أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود الهذلي أياكم يدي سلر هذا أبي عبد الرحمن وحيث هو كيدي مرك عبد الله بن عمر رضي الله عنه إلى هاي راضيها كان نغضاء قال وحر عبد الله بن مسعود حدثنا وحن نورنا من رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم رسولك الله أيان نورنا من والحال أيون نورنا من هو رسولك الصادق مثل شيء يؤيه أو وحو شيء يتمان وحن المصدوق مثل الله شيء يؤيه مصدوق ما هم مثل الله يؤيه قال أمرك يترجمع وحي لين الله يؤيه وهذه أي قفك الله يؤيه وحي لين هذا مصدق مثل الله يؤيه مصدق صدق ورميي فهو مصدق ومد لور رميي لكن قف كهدي قف يمهدو او ور رما او شيغو waxaa la raadaa مصدوق mid run loo soo sheegay marka مصدوق waa mid run loo sheegay ee ma aha mid loor rumeyo oo waxay tahay mesela macnaheedu nabigu asagu waxa uu sheegaya waa run horta wax alla waxa diin uu sheegay waa run alla u soo waxyooday wax alla waxa loo soo sheegay runa loo soo sheegay oo waxyi loo sheegay waa run shaydaan uma iimaano been uma sheegin runa loo soo sheegay moqta dadkii alaba qof asaga beenta samaysana qofna barax iyo beena laga soo gaday markaas ku qanacsan markaas rabaa adiga inuu kugu qanciyo sagaya ku qanacsan oo imooda wuxuu leeyahay fuliin waa loo soo been sheeg nabiga markaas sallallahu alayhi wasallam asaga runa loo sheego alla u soo waxyooday marka run weeyo waxa loo soo sheegay ee shayaadin uma iimaano been iyo barax kama gadin rumu ra sheega asaguna intii loo sheegu sheega ee been sheegina taasasu wal hal ayu noo ramay huwa nabigu as-sadiqu mid run sheega u yahay al-masduqu ee loo soo run sheega in ahadakum qaf in kamida yujma wa la kulmina khalqu aburistisa fi batni ummi hooyadis aloshisa lagu kulmina 40 yawman afartan maalmo afartan maalmo aloshisa lagu kulmina alosha hooyadis aa lagu kulmina alosha hooyadis aa afartan maalmo lagu kulmina oo waxa weeyeen manida hooyada iyo manida aabaha markay riximka ku dhacdo isku darmaan ila caruurka labadaas maniyo la isku dara laga abuura sida quraanku na baray labadaas mani ayaa laga abuura inna khalaqnal insana min nutfatin amshaji mari isku daran oo tii hooyada tii aabaha laga abuura insaan sida quraanku cadeynaa
marka afartankaas jirkay gelay maridu sida riwaayadaha qabal ku sugan jirkay dhex gelay maridu marka ay riixinka ku dhacdo meesha iska fadhimay jirkay ku faafay aa jirka ayay ku faafay maridu maridu hadith imam dabarani mu'jam al-kabir ku wariyay saatu sa inay jirka ku faafto oo xidid kasto ku faafto maridu aa maalinta toddobaad kadibay hadana dib u soo laabanay kadibay dib u soo laabanay marka afartankaas maalmood oo hore waa mari waa mari haddii ay soo laabato marka afartankaas maalmood oo hore wax axkaanuhu kuma tacalluqdo gabadhii la dhihi ma waa gabar umulehe yaysan tukeen la dhihi ma ma la dhahayo waxa weeyaan gabadhii ciddadu u dhammaatay maridaas wax axkaamu kama laasimto bay soo laabato oo qubayskii ka laasimayo asal ahaan aan ahayn axkaam kale kama laasimto ilaa waa meri maba gaarin dhiigba weli ma aysan gaarin laakiin waqtigaas ay marida tahay ma la soo ridi karaa dii hooyada loo cabsado la yidhaahdo war waxaa dhici karta inay qatar hooyadu gasho hadday ilmacloosheeda galaan hooyadaan ha laga soo tuuro ahal cilmiga laba qowl isugu khilaafsan yihiin qowlka sawaabka waa inay xaaranta ibnu rajab alxambalina sharxiisa meeshaladan halkaanu ku cadaynayo sheekh maxamed saalix cuseymin labadaba waa noocaas marka wax axkaamuhu markaas hore kuma tacalluqaan soo ridida laakiin waa iska xaaraan mar kastaba ilaa hal mid oo sheekh maxamed saalix cuseymin uu soo reebaa jirta markaas ay marida tahay haddii hooyada nafteeda loo cabsado oo dhaqaatiirta muslimiinta ah ee aqoonta rasmiga u leh ay yidhaahdaan waa qatar hooyadan haddii caloosheeda ilma galaan markaas waa la soo tuuri karaa wuley si nafteeda loo badbaadiyo xaale insaan maaha wax caloosha ku jira biyo mani insaan lama dilina maogta hooyana waa la badbaadiyo waa markaas u fiirsada uma yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan xinjir mila dalika afartankaasoo kale afartan maalmoodoo kale uu dhiig adag noqona xinjirta waa dhiig adag dhiig adagu noqona uma yakuunu mudqatan afartankaas kalena marka waa lamid axkaamu kama dhalamaydo soo rididdii un ayaa xaaraana mar walba ilaa xaaladda aan sheegno daruuriga noqotay maahane ayadana maraysan aan la ogolaynan gaari doonna insha allah uma yakuunu wuxuu noqonaa mudqatan cad hiliba mudqada waxa la yidhaha intii mar la calaliyo intii qofku mar gawska ku calaliya la yidhaha cad hiliba intaas leh maan cad weyno maaha waa wax gawska mar intii la saara uu noqona intii le-eg uma yakuunu wuxuu noqonayaa mudqa cad hiliba mila dalika afartankaasoo kale cadkaas hilibka marka uu gaaro axkaamtu way isbedeli marka sideetan habeen markay gabadhu dhaafto oo ilmuhu dhaafaan oo sideetan iyo kow ay gaarto hadday ilmahaasu soo dhacaan marka oo cadkaasu soo dhaco wax muuqaala male il male dheg male lama suurin weli weli lama sawirin indha male dhega male gacma male laakiin gabdhaha aqoonta dheeraadka u leh umulisooyinka markay saas u fiiriyaan ay yidhahdaan waa asal banu aadan khalaas gabadhaas waa gabadh umushaya la leeyahay waa nufasaa salaadna tukame soona soomime dibay ka qalaynay soonka salaadana maba qalaynay gabar caadi ho mushay ku xukunta intii ka horeyday maya intii ka horeyday oo xinjirta waa hadduu soo laabto oysan sideetan habeen aysan gaarin hadduu soo laabtaan ilmuhu damul fasaada lena waa tukanay gabadhu ta qubaysato inay salaadda iska tukata hayla ilma ma ahan umu lama yira damul fasaada lena inay tukata waajibka oo ay soonto laakiin sideetan mar hadday dhaaftay waa cad hilibahay noqotay waxa weeyaan haddii inta fiiriyaan umulisooyinku ay yidhaahdaan khalaas waa asal banu aadan khalaas wey waa gabar umula salaadna tukamay mana soomayd gabar umula wixii ka xaarama ama gabar xayl qabta xaaraan ka noqon waa kadaalika gabar cidda tirsayda hadday ahayd markay halkaas gaarto ilmuhu hadday soo dhacaan khalaas ciddadii u dhammaatay waa gabar umushay lale ilmihii umushay gabar umushay wey axkaamtii gabadha xaylka qabtana dhammaan waa qaadanay laakiin axkaam badan oo kale ka laasimimeyo lagu tukama la dhihima cadkan hilibka ha la mayro ha la karfano lagu tukado la dhihima ma la dhahayo magac loo bixi ma loo waqlali ma loo waqlali ma loo waqlali ma markay afartankaasu marka ay dhammaato oo afarta bilood ay dhammaatay marka 120 habeena dhammaatay uma yursalu waa loo diraa almalaku malaga loo soo diraa allah usoo diraa oo riwaayadaha gabalayba ku sugan tahay saxiix bukhaariga oo kale
ثم يبعث الله ملكا حقيقة كان واصل يقول شيء ثم يبعث الله ملكا الله ملك صدر يا الله الصارع رحم وهل كسب شقدي سطعي أي الله صدر فينفخه كفوف فيفيه عرور كذبي صار روح نفتي ويؤمر ملك أصوح الأمر يا بأربع كلمات بكتب أربع كلمات أفر كلمة إنه قرأ الأمر أفر كلمة بكتب رزقه رزقه سينو قرأ قف كسوح عوني لها ما عنك أصل الله قرأ وأجره مدة النولا لها نوال قرأ إنه حتى على وشري حيث كل منا إنه مركو هارين كل شرط منا إنه بقول جارة وعمله وح الله وحو قبرها شرعي خير عمل كفر عمل إيمان وح الله وحو قبرها عمل الدين عمل دينين وشقي وهو سو شقي تو قبر متدوس وقدر وهو شقي انه اهل النار يا احرام تسمع وكود قد نسخه محققه وشقي وهو شقي انه اهل النار يا هي او سعيد يا انه اهل الجنه يا هنا ولا قرى كتابه وحل قرى قدر كلا قرى صدق قوي سغنت ميد واقرا لك اصل كاهو نبي نو شيغي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح مسلم كعبد الله بن عمرو بن عاص والنبي وكل شيء صلى الله عليه وسلم كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة انت ارك يرولك الله أبورين كم تنكونوا سنة كهو الله أبوري وحا الله وحد عيل لحمة فوتك الوقرة قرالك وقوه ريوي قرالك لبعضنا قف والبا وحا الله قرى هبينك علاشة هو يديس أفر أفر وحا ويام بلوط أيو دماتا معناه صدح أفرتنا بقول يلا باتن هبين مركا يقول دماتو الله قرأ قف والبقوني هدنا الله قرأ أولا الله محفوظي كقرأ قرأ لك الصدحاتنا وامدك السنوية وحبين كستولي لتلقاتي الله قرأ فيها يفرغ كل أمر حكيم صدح لاس قرأ له مركز على قرأ المركز حدوه مكا علمه جاروه وحويان بقول يلا باتن هبين او اطافو نفتي يلو افوفي احكام بابان وقادنا مركز دو صدح او افرتي بلود كدب صدعه احكام بابانو قادنا احكام تاس وحا كميدا ادادي قبدا واكودا مانا داتي ورأي بكودا ماهي قبدا هنا وحا نقال انو فساء صلاة تكمي مسومي من احكام تحايل كوكالي قادو حديث صدعه اداس قف سبب او اها قف نبر كاكودو فتاي وحا لغا ربا هل ادوني نوكان اما قبار ادوني اوكان دان ادوني اللي هين شان حلا شان حلا مركز كور موه تيوي كور نيجي مركز يهد مايا waa weeyaan culimada khilaafa ku jira salaad ma lagu tukana laakin qowlka xagga dalil ahaan raajix ah abdullah ibn umar iyo qaybkiisna ka sugan wa haduu soo dhaco wala mayra wala karfana wa lagu tukana qabuuraha muslimiinta lagu aasa magaca loo bixina wana loo waqlala kaan badana kale zibima kaan badan haday gabar adoon ahayd oo ninka adoontiis ay ma sidaas dhasho umul waladaysaas ku noqonay ahkaantaas oo dhan markaas iimaane kaan badana loo gudba markaas waa haaraan noqono soo ridida markaas dii dhaqaatiirtu tiraado hooyadan ilmahaanu haday caadi u dhashaan oo afartan bilood dhaafaan waa dhimane waxa weeyaan ma la soo rideen oo Rashid Maxamed Saalix Uthaymeen dadka oo ahl istixsaanka dadka aqliga wax ku cabira oo yiraahdo dad badan oo moogta waxa jira aan diin ilaahay fiirin laakiin la yiraahdo tan maqleen culimada ka maqleen masalix iyo mafasid ay moodeen masalix iyo mafasid in aqliga lagu fiirina markaas ilaahay ma yahay maslaxada loo fiirina ha min baab masalix wal mafasid baab masalix wal mafasid wa abwaab ta ugu adag fiqi baab oo aqliga wax lagu miisaanay ma misal hadda tafiri qalada hadii loo geeyo oo la yiraahdo dhaqaatiirtu ay isku waafaqdo tiraba caruur kaan hadduu ku weynaado caloosha afar bilood jooga nafti waa lagu afuufiyo ugu caloosha ku dhex rafana taan hadda la soo ridin waxa weeyaan hooyadu waa dhimanay arurku waa dhimanay marka labada mafood intay dhimala hayeen mid hala badbaadiyo arurka la soo rido hooyada hala badbaadiyo soo aqligu yeelina maasha aqligu madhu ruuha ha dadka qalada oo aqligoodu u samaysuusta u quduucin dhamaan waxay leeyeen taa shakira male inta laba mafood dhimale ma hala badbaadiyo min baab al masalih wal mafasid laakiin abaadil weeyo shi maxamed saalix uthaymeen وليبا مثال وحو ركينا قفك استقنعيكا وحي تهي شريعة الإسلام كو ما أمرتو إن نف لقوبة داديو مسلمات نف كلاو مسلمات دلكي شريعة الإسلام كو ما أمرتو مرنا ما أمرتو نف مسلمات
oo aan dambi kasban wax dambi aan kasban in la dilo oo la ilaahdo naf kale hadda dhimee mesela haddaan tusaale keenay waxa wada safray wiil yar oo 10 jir ama 9 jir ah iyo oday weyn oo xoog leh meel xamarka la maray saadkii go'a gaacho inay naftu ka dhacday qarka u tagen ama doomaan tahriibka Soomaalida cararta ay isla raaxeen meel markii la maray saadkii dhamaaday labadoodii gaacho inay naftu uga dhacday taagan obaga ma u banaanta wiilka inuu qasho inta loo isla dhimaa lahaayey ma la fadwaana wiilka cun diin dhigayda ma jirto islaam muslimiintu ijmaacay ku yihiin inay xaaraam tahay inuu cuno inuu cuno xaaraam wey markuu dhinto waa u banaanta baktigu duu rabaaxan du wiilka hor dhinto wiil kalatiisa waa u banaanta hadii obaga hor dhinto ilaa waa daruuradii waa aayadii qur'aan soomaa إنما حرم عليكم البيت والدم واللحم الخنزير وما أهل به لغير الله فما ريت ضر غير باق ولا عاد فلا إثم عليه بختك وأوحلا إنك استوى بختك ضدك على سوا فصنين وبختك اللي سلوه قل بختك حاروه أهل كان إمام أحمد وحاران لي هاتو عروك يركب من طحاران ويغضب من حنا وضغنا وكأويلكنا وأكحارا ومحاد عاي نبي يريه لي صلى الله عليه وسلم كسر عطم الميت ككسر حيا qofka dhintay laftiisa in la jabiyo asagoo nool la jabiyo la dambi agta marka baqti la isku baneeyay dadku kuma jiro daliil ahaan saa sabcad soo ma jeed ee baqti la ogola xooluhu ah soo ma jeed marka uma banaana sida wiilkaas amu qala karaa caloosha midka ku jira wax dambi gelisaad leedahay hal dil oo hooyo hal badbaadi marka aqliyadkaas wax soconay ma haaran wey adigu ma aadan abuurin allihii hooyada ku dhex abuuray ilmahan say u taala duu labada wada dile du arurka badbaadina hadu hooyada badbaadina say u tal adiga halaal ma aan anaga nooma banaana qof muslim ah dambi ba gelin inaan ila wadilayna si mid kale u noolaado ha diintayda kamid ma ka taasna waa in qofku ku baraarugo ee uu iska aqliyaad iyo masarixii mufasiin tan maqasho hay iskaga socon been waa dhaartay marka nabigu sallallahu alayhi wasallam فوالذي الله ينقر دارتي لا اله مثل عابد حق حق صنعين غير سقيف اسمهاني فاسمع لك قادنا قفك مسائل كديني قد نكو شيئا مرارك قبل انو دارتو اتكي نبي وانا يري جري صلى الله عليه وسلم دار مهمة دار انتو لدي درادي ان احدكم قفن كمد الله يعمل وعمل فلا بعمل اهل الجنة اهل الجنة عمل كود حتى ما يكون الى اي صنعهان بينه قفك يو بينها جنة الا دراع ندود المهان نبي محمد صلى الله عليه وسلم قف عمل اهل الجنه سمينا وايمانك وتوحيدك ومتابعتي واعمال صالحه ده واعمال شونكسين الا جندي ان ددن ما هره وقت لك خين وحا لو رجيدا سده العلم كو فسران وحا وين اجلكي سو دوادي اجلكي سو دوادي فيسبق وحا سو دغدغ عليه كركيس الكتاب كتاب هري لوو قري هبن كو علوش 120 كو اها هبن الله قري انه اهل النار qof kan amaasha saalxada sameeyna kitabke u soo degdega fa yaamalo wuxuu amal fala bi amal ahli an-nar fiyadkhulu huwa gala amaasha ahli an-nar fa amal fala kitab xoro noqono marka amaasha ahli an-nar fa amal fala laba macne soo galeeda weeda gaalobeed gaalobi ma yahay fasiqoobe labadu way soo galeey taas marka waxay ku tusayda qofka inuu san aamin noqon oo uu san ka aamin noqonaar oo a'maal saalixaada hadii ilaahay ku waafajiyo waynaysan kula weynaan waynaysan kula weynaan a'maasha saalixaada waynaysan kula weynaan wa inaad iskeedin wa inaad a'maashu ku keedin wa inaad markasta ka cabsato waxa weeyaan qaatu maxmad xayla isugu nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam al a'maalu bi khawatimha a'maashu wa qaatu maxmad a'maashu wa qaatu maxmad marka waa arin qatar ah halkaas imaam an-nawawi rahimahullahu ta'ala min sala aqeedatu ahli sunnah ayuu ku sheeg oo waa maxay wa fil hadithi dalilun ala adam al-qat'i bidukhul al-jannati aw an-nar wa in amila sa'ira aw al-bir in an qaf lo goy karin inu janna galayo ama nar galayo wax rab hasanay oo amal wanaagsan ama amal xuma qafka haduu gaalima ku dhinto waa lo goy karo oo la hubo inu nar galayo qafki nabigu u bal uga marqaati kacay jannana waa la dhigi kara oo ahli jannah dadkii nabigu uga marqaatay ka ay qof aan ahayn a'maal saalixaa haddaad ku aragto nuucirtaha ahaad waa ahlu jannama dhiigta waxaa laaba qayraan u rajaynayna sida ahlu sunnu yiraahdaan qayraan u rajaynayna maxaa la adiga maogid qalbigiisa wax ku jira iyo qaatumadiisa midna ma ogid
حتى دودن تو عمل صالح سيكون كجرا انو قلبك كرم اسلام يا وقت خلاص ما اوبي وحال هذا قير ابو رجينين هضو في عين قفك يو خن او خمان كشقين اي انو اهل مار ما ديكرت ما ديكرت حيلا انو توبت كان ادعب وسنكو بدمم انو كب توبت كان ابديك مركا وي مسألة او مسائل تعقيم دادا اهل سنو وشنع كم دا سيدا الضحاوي بعد واكن شرحي سا او واحد وين شرحي سماهنا وحر العقيدة دي سا واكن كل شيء قبل مركا مسألة دا سنة وي مسألة مهمة ايضا انو قف اوقات وي مسألة مهمة فيدخلها مركا نارتي وقلية نعوذ بالله منها وان احدكم قفن كمد الله يعمل وعمل فلا بعمل اهل النار اهل النار كعمل كود عمل اهل النار كشقينا وكفري وشركي وبدعي وفسقي وتوغدي وزندي وهيستي وموسطقي وحمتي ودعايدي ومسلمس كدريدي وهي بلاي عمل اهل النار كشقينا والربادي وحكستون حرام حتى ما يكون الى اي سنة هانين بينه اسقيه وبينها النار إلا ذراع دود ما هني دود ما هني وحلو رجدا أكل كيسلا وسود وادو وجريدي سود واد فيسبق عليه الكتاب كتاب كيسلا وسود دقدقي معناه هري أوه وقرن وحلو شني وترد كنا فيعمل عمل فلا بعمل أهل الجنة دو قالها وصو إسلاما دو فاسقها وكتبت كنا فيسكي وتصنعنا دو بيجها سني ونقنا فيدخلها وجره لكن سؤال أيها جرت مهمة أو مركز طبع العلم والسويديان شي محمد صالح عسيمين وكتشوا هذا إمام نووي وكتشوا ضمانة وكتشوا هذا العلم أو ما حي قف كعمل صالح السميي إيه إنت عمل صالح ودي سي عمل كيسي لوبابي وما ربك بالظلام للعبيد إلهي أضو ماذا ما ظلمي إلهي نبضك محسنين تا عمل كوضا ما ضيعه سه العلم هو يكتب النووي اللي بتشو وابد وبتشو وابي شرحه وأربعين ككلية ميت واحد يعك تجري عمل ك مركة للي هي عمل كان وعمل أهل الجنة شروط لي شروط دينه حكم إذا قاتم ونكسن له هلوي خاص وتشواب مركة قاتم يسنى المركة عمل أهل الجنة ما بعهم وعمل كقبول كيسي أيام بالهن وقبولك عملك واحد كم إذا قاطمه ونكس جواب طلبات واحدة سيدة ظاهر كهو ضدك أمو قطة أيها إهد عمل صالح إنو سمينيو لكن دسيسة كجرتي خبيثة حمانة كجرتي ومثلا إخلاص يا كمقل أخرياء يسوسوا كجري شمحان صالح عثيني جواب تاستمر بسوا كجوابي شارحيس تاس حديث صحيح عطينا او روايات حديث كم الى وحي لها بهاي فيعملوا بعمل اهل الجنه فيما يبدو للناس سيدا ضدك امو قيد تاس مركا قطع تاس جواب تاس كلا شرير او عمل كان صالحا قفك او سمعين ايو وحوي ايام مركا هراتب وحي كتر وح دوري او احرياء او شروط دي لبدي شرطي عمل اللي اقبل جيرو اها اخلاص يا متابعا لقو دهيري marka taasna waxay ay daliil u tahay waxa weeyaan marka horeba riyaaga iyo waxa weeyaan adamul mutaba'adu wa asbaabaha kana waxa way qaatu muhammad saatirteedu waa ku ahlu sunna wal jamaa'a yiraahda asra'u an-nas ila riddati ahlu al-ahwa riddada iyo gaalnimada dadka ugu degdegta badan waa ahlu bid'a waa ahlu bid'a qofka marka hore haduu san marka mutaba'ada ku dadaalin إخلاص كود ذالين وحلوغا عفنا قاطم حن مركا قف والباوين وعبصده إلهي التوفيق دهنا وافتيو الله سبحانه وتعالى علم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.